ayaamahan waynu kala baadinay ismayna arag waynu kala maqnayn kulley maqnaashaha xaggii timid idinkii halkiinad xaadir ku ahayd sii joogteen laakiin aniga mataqana xoogaa yar mashquulay mana mashquulina gacan baan ka jabna laakiin alxamdulilah hadda waan fiicanahay ilaahay waa caafiyey maasha allah boqolkiiba boqol aad baan hadda umadanahay annagoon idin xisay intaan ka maqnaa inkastoo aan cod idin soo gaarsiinayay oo aan idinku soo gudbinayo codkayga aad maqlayseen laakiin inay arkeen muuqaalkayga way jirtay marka aad baad u mahadsan tihiin maanta mawduuceena ama topiga aan ka hadli doono ee aan u fadhina halkan ayaa waxa uu noqonayaa ama uu daaran yahay waxyaaba soo baxay waayadan dambe aadna mataqaanaa usii faafayo in aan dul istaagno waxa asaga ah faa'iidada uu leeyahay iyo khasaarada uu leeyahay waxa ka iman karo in aan isgarbino wax kasta oo horto la sameeyo oo binaadanka uu sameynayo faa'iidi khasaara labada mataqaana uu leeyahay marka kee badan baa marka balance in uu sameeyo kee badan labadooda ma khasaarada badan mise faa'iidada badan hadba kii badanka iyada ah aan xooga saarno ka qaado waxyaaba aan rabo inaan ka hadlo dul istaago waxaa ka mid ah baryahan soo batay dawooyinka ay dumarkeena soomaalida ay isticmaalaan mataqaana ay isku cadeeyaan aan dhahno qaarkood iyo qaar mataqaan isku nadiifiyo ninba si mataqaana u yaqaana laakiin ana waxaan aqaanaa dawooyinka isku cadeeyo maxaa yeelay gabar madow oo lagu leeyahay heble madow ee waxa halkaas maanka dambiyado mataqaana ee lagu leeyahay cadey oo cadaato isbedeshayo halkii ay ahayn marka dawooyinka ayaga ah oo hadda rag iyo dumar inta mataqaana ay isticmaalaan in aan dul istaagno faa'iida ay leedahay waxaa kasii daran marka oo hadda ani isoo kaciyey ba waxaa aan arkay gabdha yaryar inama yaryare oo inamadeenna ka mid ah yaa waxaa arkaysaa maalin kasta inay ku leeyihiin dawadan anigaa soo saaray waxaase mataqaanaa u fiican tahay waxa anaa soo saaray waxaas u fiican marka soo saaritaanka dawooyinkan iyaga ah iyo broceska ay maraan waynu naqaanaa dawooyinka waxaa u xilsaaran dowladda xataa dowladda laan ka mid ah yaa u xilsaaran marka laanta iyada ah waa inay dawooyinka iyaga ay hubiso waxa ay faa'iido iyo khasaare ay leeyihiin kadib markii la arkay in ay wanaagsan yihiin loo soo gudbiyo bulshada laakiin iyagoo mataqaanaa aan la hubinin in iska waxyo maaha laakiin hadda waxaan aragnay in qasqaskii iyo alaabtii wuxuu dhan isku qoosho hal meel ugu wada shubo oo addoomi intuu kuu qato mataqaana kuu qoosho aada magacaada intaa sidii kasoo qaatay heblo heblo aad ku qorato aad dhahda anigu waxaan keenay kareemo u fiican wejiga ku ifinayo laba beri kadib waxaad noqonaysaa muxuu ahaa carab waa isbedelaysaa noocii lagu yaqaanay ma noqonaysa marka dawooyinka ayaga ah hadda mataqaanaa inamadan ay ay sameynayaan ay mataqaanaa dadka ay u xaysiinayaan dhibaato badan mataqaanaa lagala kulmay aan ognahay dhibaatooyin mataqaanaa ay sameeyaan horto intaanan bilaabin bal ila yara fiirsada muuqaaladan saddexda isku xigo maanta wax xusuuna anigada insha allah waxaa maanta inaan igala hadla arabay waxaa furtay dukaan ku yaalo sariji suuqa ku xig oo cusibka kareemadan aan hayaa queen xabso facebook queen xabso body lotion qasqaskii oo diyaarsan iyo alaabihii uu jiro insha allah waxaa igala soo xiriiri kartay nambarkaygeed ku qor inta aan nambarkayga haysanina insha allah waxaa idin soo dhigi doonaa hoos saw arkamo kareemadan waa diyaaranay dukaanna waa furtay dukaanku waxaa ku gadaa dhar kareemo wax kasta u baahanta waa helaysaa dharkoo kuwan cabaayada wax kastoo la helaa insha allah dukaankan wuxuu ku yaalaa sarja suuqa kuxigo gudaha usoo gelaya meesha gudaha aa ka furtay insha allah baatigan biryaa samayn doonaa oo albaca ah dukaanka furitaankiisa waxaan ileeyahay kusoo dhawaada thank you
هذه هالكاسي عن كجسر نقطة كو دوين كان لبعض هذا أي ليد هاي يعني واحد كم ده مقارك قفك أو خفيف نقطة مقارك أسجئه إلى هاي وهو أوري عينك أسجئه مدو أما عدان أما قفصية شوكليت قفصية سيم طال إلى هو أوري يو أوريه مك سانك ويا مقارك دبيعه وأذجيه لكن مك مقارك لقى قاضو مقارك كرة سارن أو صاهر وهي في جوده كجري وعدين عطوا مالين يسوع مقارك حنا قلنا يا خفيف ما دام ضبط كرة إلى هو طلع قال إن عيدا وكذا يعني وحول البو ودي كل علها فلا راح خرحت كل علها إن مش مكتري حنا قلنا يا خفيف مركب ممكن خفيف نقطة وحماشة إيمان يسوع إن واحد بدن قفكة وأدل قادم جري إن أدل قادم وايو يا متغنى إيمان يسوع مركب خسارة أخرس أوكين وحاول إن مقارك وكذا خفيف تانا ونقول هاي قف كسر استعمالنا وجرنا يا وحمد قناعي ده أما عاد ثري هاي ما أهم من ذكاء وحاول إن وحياه خسارة أكينا وحاء إيه كم ده برر مدو وأنا أرني أنت منظمة استعمال وجرنا يا حاجة استعمال وجرنا يا عكسة أنت موقف كعدي هاي هل كأيج يمير الله منا وكمدو يا هاي أما بربر مدو ما تقنعي يا خسر بحي وجهي سام تركي سام يجنا وحياه ما تقنعي كم ده أوكينا خسارة وقدرن وبدن هذا متقن التاجن وحكم إذا دوين كإن كان كسر ما دام أيهن دوين بدن إسقاطن كريم أنت أسقط دبو أو مد بدبع نع وشقيزه إن السوق كانوا حلم الوضع شو حتى قيدي باك في عن لحن ما دام إذا صار مرن وزارة لو تلاقي ما دام متقن الدودن عن لصو تكمل دبعتين بدن متقن كنتي عدوا كسر حكم إذا أدو فافيا ولي بكسر كم قارك أدب وده متقنع وبدني هاي وونا دعاء مركب أدب ومتقنع عثمان إلى كسيج إلى حلي متقنع أسكوب حيسو إن عثمان دره وراح متقنع أدب لوقف في عني هاي وحياه متقنع أو كان وحكم ده فينا كسب حوجي فينا من فربضن يا كسب حا ويمكن مقارك رؤوت مقارك وصبحه فهلا فينا ما ساقف أوصل يا عيو يجان متقنع وحكم ده هاي وحياه متقنع أو كان بحكي عن سجى وحياه ويا كبر وحكم ده مقارك وبردي markii mataqanaay uu ka tago sidii dabiiciga ah oo uu tago xaalad kale oo mataqanaay kale guuray markii uu tago ee fasayna maqaarkii in uu madowado ee in mataqanaay uu bararo bararbu sameeyaa qofka ayil been ah ee mataqanaay uu ku abuuraya aan jirin wax ka jira malaha ee waxyaha mataqanaay ee layaalka waxa kamid ah qofka ku isticmaalay indhiisa in ay xub in saarmaan sidii qof waayay oo kale asna mataqanaay way dhacdaa waana kulli laakiin qofki ila qabo commentiga mataqana ku soo qoro arinta iyada een waxyaabaha la la yaa wax kamid ah qof miisaankiisa inuu kordho xilli ayda ah zaid inuu kordho ee waxyaabaha een la siiyaa wax kamid ah oo ay sameeyaan maadaama jirki wixii dawada ay cunayso qof cunta badan buu cunayaa ayda marka soo cunta badan qof uu cunana de miisaankiisa ziyadaya waxyaabaha mataqana la la yaa mataqana ay kamid tahay een waxa mid kale ka daran farto mid kale way ka daran tahay kansar kan soo sheegnay barar kan soo sheegnay waxay baan soo hansana tan iyadana waa mid qodobka xandhi karnaa ee koobtanaad maskaxda qofka oo ma taqanay bedelmata ilowshaha yaa ku badanayo ilowshaha yaa ku badanayo waxa meel dhigi ma ogo waxa waa dhacay oo la soo xusin ma garan ma xasan karo xusuusta dhan ma dhumaysa maskaxda qofka ma taqanay waxa noqonaysa ilma iyal oo hadda qashay iyo noqonaya marka waxyaabaha kale oo ayda mataqanay uu leeyahay waxa kamid ah dhaawac ku yimaada kaliya iyaga mataqanay uu keenaa oo baakan gudaha u sii dhaca wax mataqanay xataa maqaarka kaliya ku ekaanayo ma ahan ee dhaawac kaliya ah iyo asagana uu keenaa walwal baa kamid ah qofka mataqanay walbahaar maadaama hadii wuxuu khilaafay ayda quraanka oo ilaahay markii isku dhaartay asaga iyo sheegay ibliis ayaa wuxuu yiri waxaan faraya ummadaada إن أي دوريان فليغيرون خلق الله أقول بجل سورة النساء وحي دورين دونان ما تقعناي إن خلق إلهي سيد وأوري يكيب داري دونان أو سيد آنك آرهو يستمين دونان هالك آيك دارتي بلسي إلهي سيد وأرتين ما يشكب حضي مارك قفت أسيق وحق فأورا والول يقول بهار أن لمانين كما تقعنا يوليهي حقا بلشد عيب بكليها أو دي حسيد لو ترقلي قفك ما أهانو وقف كجد بي حدك إلهي أو ترقلي had kan xariiq ilaahay buu mataqanay uu jiray marka kuma haysto bulshada dhexdeeda mataqanay wanaag xaq ilaahay wanaag kuma haysto
meel dhuxul taagan yahay marka walwal iyo walbahaar meesha ayada way imaanaysaa waxyaabaha kamid waxaa kamid iyagana mataqaana buuri iska dabiici ah oo la garanayn inuu qof mataqaana uu keeno xeer caloosha mataqaana kasoo baxda kamida minka oo xirmaa kamida marka baanka khasaareysa way fara badan tahay haye xag kale aan u fiirino isna faa'iidada u leh faa'iidada u leh waxaa weeye ninka haddii uu yahay nin dhalinyar ah wuu quruxsanaanayaa wuu caddaanayaa okay bulsho waxdaasa ninkii mataqaana waxuu noqday hindigu noqday waa isbedelay waa quruxsanaaday laakiin cimrigiisa uga waday waa yirya maadaama uu la kulmay kansar iyo balaayo cudurro aan la garanayn gabadha iyadan lafteeda mataqaana waxyaabaha iyo mid lamida la kulmaysaa gabadha waxaa lii wallaahi hibla caday meeshii way ka tagtay caday baa lagu leeyahay oo waxaa le way caddaatay gabadhi oo way quruxsanaatay oo wax kale noqotay laakiinse ogow in cawaaqibkii dhibaatada aan sheegaynay in iyadan mataqaana ay la kulamayso markastana ay goobjoog u tahay waxyaabahaas iyo waxyaaba lamida marka daawadayaal waxaan rajaynayaa in arrinta iyada ah aad ila aragteen ila daawateen ila maqasheen marka qof kasto isagaa isku eh maxkamad haddii isaga mataqaana uu qaadanayo qaybta wanaagga iyo alla raaligelintiisa isagay mataqaana anfacaysaa haddii uu qaadanayo qaybta shahaadeynka inuu qayb noqdana oo adduunka lagu ammaano aakhira mataqaana uu ku waayo wanaagga alleh isaga mataqaana isagana kuley arrinta iyada wax u taraysa marka mar walba ku dadaal wixii mataqaana calaaqaadka hagaajinaya adigii allah iyo calaaqaadka adiga iyo bulshada idinka dhexayso waxaa yeelay bulshada aan ku dhex nool nahay waa shuhadaaullahi fi lardi iyaga dhulkay ka yihiin mataqaana makhaati marka waxa iyaga ay gudbiyaan baa mataqaana ayaa soconayo wanaag iyo xumaan intaba daawadayaal waxaan intaasi aan kusoo gabagabeynayaa mawduuci maanta aan arrimaha iyaga aan ku falanqeynaynay waxaan rajaynayaa in aad sii gaarsiin doontaan dadka arrimahan iyaga ay khuseeyaan ay wax badanna ka bedeli doonto noloshooda intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmeyno waana waxu kaashi maxamed oo idin leh sidaas iyo nabad